حيث كده لاتي دل كهويني سوماليات ايا ساكا لغسو وريني ايا ديغانا كترسان قبل كيقل قدود دولويت كدق مدى عدادو ننهو بيسان ايا لشيغي انو نلوشا داثيي هويني مقا عيدا نلوغو شيغي نورو تاسي اولا شيغي ان حرير جعيل او لبدو دو كدحيي ننك اولا شيغي انو كسو جيدو دق مدى عدادو ايا لشيغي انو قرغي دو قوتاقي او كويا لا دولويت كدق مدى عدادو كدبنا وكدل بدأي إن حرير كودا أي سوغة بقبيان وأي أقل قل أبدلان بل سهويني دو أرين كأي كعودو دارتي كدبنا وحال الشيغين لو رحب دودو كغرفتي قيبا أهوري الجيركا هل كاسنا يكودماتي الله ونحريستي مليشيا الله شيغي إن أي كسو جيدان قبدا للدلي وحال الشيغي إن أي حد ودان دغدغاق أي دونيان إن أي قبدو دو وأرقودان وحانا لغا عبسيقا با دغال هل كاسي كغرحا dadaal ay sameeyeen odayaasha dhaqanka degmada Cadaado iyo deegaanada Hoosimaada ayaa guul dareystay walaw xogaan helayna ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilka geystay balse goor dambe la siidayay ugaaswali oo kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud oo arrinkan si dhow la socday ayaa telefishinka Shabeello uga xog waramay sidee wax uga dhaceen duuleedka magaalada Cadaado isagoo ka digay in dilka gabadhaasi ay sababto dagaal baah xal leh oo ka dhaca gobolka gabadhan iyo xubnaha gabadhan إلا غصاصه إلا سبحانه وتعالى أي عمر كاس محسي كتابك من أسل كاونا كشي غير مركو أبارو وهم نهي أدولي حق برهدي يدلك الجنة مدى هاي وخد دبشو وضا يلقي تفضل ويجين يخلو سياسيين وليسي دي موقبل كوغس على واحر بره وحاران إن دفع لدينا أو كبير الوجه إلهي وادي دغبت لدينا نوقف كاسا إلهي بنيه نوقف كاسي ما قل من قباتنا كتاني waqf kaas la aan taas waxa dadka lagu dilay lagu dhaafinaya ila cid qori ka daba tuuraydii cid soo qabanaysa inna ma shugaati la soo qabtana inaan ba saldiga lacag u la fadhiyo booliska iska sii deeyay waayahay halka uu dilku ka dhacay een degmahaan halka bay hoos tagtaa adaday hoos tagtaa dibira la yiraahdo dibira ayaa la yiraahdo abin waxa adaday ka dhacayda adaday laga xukuma ee xaj islaam ka dagan gabadhu waxay xirsiday dukhna waxay xirsiday waxay waa qaraabo dhaw marka waayaha gabar la qosray oo su'aal lagu riday in xambal lagu dilay jiraada warana ugu diyaar u yahay in la qasbay in la qasbay dhaqanka ku soo badanaya Soomaaliya ay heesiba Galgaduud baa ugu badnaatay dhaqamada ku soo badanayay ahaayeen waayahay marka gabadha la dilay iyada magaceeda maxaa la oran jiray ninka dilay samxay magaciisa la oran jiray sana gabadha la dilay Nuura la dhigay jiray Nuura ina daga deegay la xar gabadha ina sayna Cabdi Faarax baa leeyda marka waa Allah u naxariisto waa xaq darro runtii dilkaniba oo dowlad iyo dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada ka daba tagay waa la iska dilaya bariba la dilaya karnaanta taa wax laga qabano meel adag laga soo laga looga istaagin bariba dilku uu sii soconayo laakiin hadii laga hortago dagaal la qabto maalin magac lagu baxsho sharciyada islaamka lagu fulin qofka balad dilay maayo waa istaagaya dilku laakiin haday tahay milyan baan dhinaya milyan 200 ayaa laga qaadaya maadila haday tahay waa isla waxa soo kale waxaan ka soo waxa la sugaa waa mid kale la cidu taagan oo la warka jooga ama xid xukumeeda uga ma jirto marka aad maaro waxuma gobolka Galgaduud ayaa xudun u noqday dagaal beeleedyo soo laabtay dilal qorsheysan oo loo geysanayo dadka rayidka aan hubaysanayn walow aan xal rasmi ah laga gaarin haddana maamulka halka ka jira ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu ku guul dareystay wax ka qabashada dagaal beeleedyada ku soo laabtay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Khadar Cabdirxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada